odayaasha wax garadka dhalinyarada guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balacad ee gobolka Cayn ayaa waxay si adag uga hadleen maxkamadda Cornel Yusuf Cabdi Cali Cornel Tuke uga socota waddanka Mareykanka, iyagoona xukun ay markaasi ku riday maxkamaddaasi lacag dhan $500,000. Ayaa odayaasha wax garadku waxay sheegeen in xukunkaasi uu yahay mid markaasi aan sifo sharci ah ahayn. Balacad oo dhul bahantee waxaan ka hadlayaa arinta Yuusuf Cabdi Cali baan ka hadlayaa. Nimanka Soomaaliland wax badan bay ina dileen, wax badan bay ina xumeeyeen, wax badan bay inu dagaalanay. Ninka saaka nool oo been abuuradka uun lagu haysto oo lagu wadaba idin dhibaya, ninka waxa lagu haystaa idinna waad ogtihiin qabyaalad iyo xaqdarro iyo wuxuusan qabin iyo been abuurasho yaa lagu haystaa. Waanu ka xunnahay haddaanu nahay magaca dhul bahante meel kastaba ha joogee wuu na dhibayaa. Yuusuf Cabdi Cali ma qabo dembiga, wax ciduu xasuuqay iyo ciduu dilay midna ma jirto. Waa arrin been abuur ah, wax jirana maaha. Waana ka xunnahay in arrintaasoo kale oo been abuur ah ay sameeyaan dad Soomaaliyeed, ay sameeyaan iyadoo Soomaaliya burburki iyo wixii ka dhacay la og yahay, inay dad Soomaaliyeed arrintaas sameeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu kale u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland oo runtii taageeraysa arrimahan, oo aan ognahay waxay carra dhul bahante ka geysteen iyo deegaanada Sool iyo Sanaag, xasuuqi Kalshaale, Woodwood, Balliharac, Saaxdheer, yacni meel walba dadkii sidii loogu laayay la ogyahay. Dadka laayayna ay ahaayeen saraakiishii Soomaaliland, weliba reerkan isaga ah ay ahaayeen saraakiishii, ay ahaayeen Habar Awal Sacad Muuse, ay ahaayeen saraakiishii ciidanka xukunta oo dhibaatooyinka noo geystay. Yacni waanu liqnay waxa anagu maanaan soo qodin oo ka wada dambeeyey. Marka waxaanu leenahay arrintaa iyadaa dib ha looga noqdo, waad nala joogtaan, guryahayagaad joogtaan, deegaankiinaanu naqaanaa. Waxa ay keento idinkaa mas-uul ka noqon doona. Hadalka ka dhacay waa la ogyahay, ee dadka loo geystay iduku kuwa dadka laayay baad mujaahid ula baxdeen. Waad ogtahay mujaahid hebel, madaxweyne kaad ka dhigataanba mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo mid waliba waa qabiil. Hadda waad ogtihiin cidi waxuma raacdo, cidiidu kuma dacweyso, cidiidu kuma daba gasho. War ninkaa muwaadilka aan waxba galabsan caawa wax lagu leeyahay ay jirin. Waa qalad waxa lagu daba socdaa, waa cunsuriyad. Waxaan leeyahay Jibriil Abukor, waxaan leeyahay reer Xareed, walaalayaal iyo ilmaada rayaal, waxaa lay balow daba la qabta male daama la qabtay leeyahay. Arrinta Yuusuf Cabdi Cali lagu wado ee cunsuriyadda ah, ee qabyaaladda ah, ee midabta koorka ah, haddii uu u dhintay iyo haddii uu dhaawacmay iyo haddii uu dhibi ku gaadhaba iyo haddii hanti laga qaado, kama hadhi doonno, kama samri doonno, ma ilaawi karo. Waa cunsuriyad waxna laguma leh. Wax alla wax lagu leeyahay oo ku cad iyo wuxuu galay midna ma jirto. Waxaan leenahay qabiilka aan magacaabayo balad daba la qabtay, damaan la qabtay, daba la qabta male walaalayaa dib uga noqdo oo ka tanaasula. Haddaad ka tanaasuli weydaan annana wixii gaadha ama aad u geysataan ama aad ka qaadaan kama tanaasulo, kamana hadhno. Idinkeenu ukii qorantay haddaba ogaada. Waxaan leenahay dib ha looga noqdo oo ha looga tanaasulo oo ha laga baxo cunsuriyadda iyo kibirka. Idinka intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi iyo Soomaaliland, waxaan leeyahay markii maamulka la dhisay waxaanu anagu haddaanu beelaha nahay daarood ama harti ama dhul bahante, war ma noqon kartaan xukuumad? Ma noqon kartaan? Waxaan idinku darsan mayno. Tii aanu maalinka xilligii laga joogo aad garanaysaan aanu ka hadlaynay maantay taaganta. Lafaha laga gurayo Arabsiiyo iyo Gabiley iyo Saylac ee dhurwaaga iyo xoolaha ee been abuurka iyo xumaanta idina aad dabada kaga wadaan ku riicaysaan meesha aad leedahay xukuumad baanu ka nahay iyo mas-uuliyiin kale laga rarayo. Wixii aanu maanta sheegaynaa baa cad, waa qabyaalad iyo cunsurid. Xukuumadna ma noqonaysaan, mana noqon doontaan. Suuqu wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Bixi, wuxuu ku dhacay meesha la yiraahdo Abaskuul, wuxuu ku dhacay meesha la yiraahdo Absame. 700 oo qof baa Muuse Biixi maalin qura dilay. Wuxuu ku noqday mujaahid. Waxaan ahaanu raggii xeryaha joogay
wixii baa la soo fagaya waa haddaa dacwadda la abuuraya haddaa dib loo abuuraya warhaya waxaa la joojiyo wixuu geystay ma jirto waxaanu ku ognahayna ma jirto waxaad ku ogtihinna ma jirto waxa la geystay haddii la faro oo la sheegsheego annagu waxaanu sheegnaa waxaa wax ka wacan oo ka tilmaan wacan oo ka muugaal dheer oo ka magac dheer oo loog yahay oo naloo geystay oo aan kuwaa ka sito kuwa anigu aan ka sito kuwa ii geystay kuwaasaan ka sitaa